heer gabagaba ayay maraysaa dhismaha wadada Jaalasiyaad ee dhexmarta degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Maalmaha xurriyadda ayaa lagu wadaa in xariga laga jaro. Maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa dardargelinaya dhammaystirka dhismaha wadada oo muhiim u ah socodka gaadiidka isticmaala wadadaasi. Waxaa haatan ay maraysaa suuqleef. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo isgoyska xoolsha ee degmadaasi. Qorshaha xiga ayaa la sheegay inuu yahay isku xirka wadada ka soo baxda X Control Afgooye, taasi oo lagu dari doono dhismaha wadadan. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan oo kormeer ku tagay dhismaha wadada ayaa sheegay in qorshuhu yahay in wadadan xariga laga jaro maalmaha xurriyadda ee foodan ugu soo haya. Waxaa farxad noo ah maanta in aan gabagaba uu noo yahay laamigii muddada dheer aan sugeynay in aan soo gabagabeyno oo naga qaadato waqti dheer. Runtii shacabka Dharkeenley waxay su-aalo badan naga weydiinayeen markii saldhigga galbeed laamiga uu ku sinmay oo ay dhahayeen gudoomiye goorme ilaa xoosh la geynaa. Waxaa maanta markhaati ah in dib loo bilaabay laamigii oo xoosh insha allahu tacaala labada maalin soo socota uu tegi doono oo laamigii gabagaba yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo kaalin weyn kulahaa, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo kaalin mugla ka qaatay in laamigan uu noo dhismo. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Dharkeenley aan kala harin sidii lagu guuleysan lahaa laamigan inuu dhammaystirmo. Waxaan guul ah magaalada Muqdisho laamiyi waxaa jira marka la dhisay ayagoo deemo lagu leh dhammaan jireen. Laamigan isagoonan hal doora lagu lahayn oo deen lagu lahayn shirkadii dhammaynaysaa. Waxaana uga mahadcelinaynaa Allah subxaana watacaala runtii, laakiin waxaa lagu gaaray dadaal wadajir ah oo maamulada wadajir iyo Dharkeenley iyo hay-adaha amniga ay wada qabteen iyo duqa magaalada Muqdisho oo laamigan in uu dhismo waqti badan ku bixiyey. Runtii dhowr sana waxaa la sugaayey in Walbank ay laamigan dhisaan. Markii dambe gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku dhiiraday inaan la sugin oo shacabka ay dhistaan. Maalintaas go'aanka uu qaadanayay dad badanaa la yaabanaayeen, laakiin natiijadiisa maantaan arkaynaa. Sidoo kale markii aan degmada imaanayo xilka lay dhiibay, waxaan dhahay videogii ugu horreeyay aan ka hadlay, laamigaan aan dhiseyna haddaa dhisi weynayna sababtaan sheegi doonaa. Ilaahan ugu guuleeyay annagoo caafimaad qabnay inuu noo dhammaado oo xarig aan ka jirnaa rajaynaynaa. Kulley wuxuu ku jiri doonaa mashaariicda faraha badan ee maalmaha xurriyadda maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ay xariga ka jari doonaan insha allahu tacaala. Dhismaha wadada waxaa barbar socda oo la nadaafadeed oo ay wadaan haweenka degmada. Gudoomiyaha haweenka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in ay ka shaqeyn doonto bilicda wadadaasi oo dhismaheedu heer gabagaba u marayo. Wadadani maadaama ay Jaalasiyaad ee qayb ahayd qaybti kalena hadda la bilaabay oo shalo lagu shubay, laamig lagu shubay, dadkan hadda aad arkaysiin meesha taagan waa dadkii wadada maalintii ee la bilaabay ilaa hadda inta ka dhexa leh shaqaynayay, volunteeri ku shaqaynayay, habeenkii maalintii roobka markuu da'ay shaqaynayay. Waxaan u daacadnahay muddo badan haddaan aan ka laami naga maqnaay. Annaga waxay noo tahay farxad, roobka ma dareenno, qoraxda ma dareenno, wadadaas oo wanaagsan ayaan ishaga inaan helna dareenna, wax kale ma dareenno. Laamiga waa laamiga mustaqbalka waaye, laamiga degmada Dharkeenley leedahay waaye. Waxaan muddo badan ayuu jajabsanaay waagii Maxamed Siyaad baxay ilaa hadda inta ka dhexeysa ayuu burbursan. Dadka ganacsatada iyo bulshada ku nool degmada ayaa dhankooda soo dhaweeyey dhammaystirka dhismaha wadada Jaalasiyaad oo waxay ku tilmaameen tilaabo horey loo qaaday iyaga oo ku ammaanay maamulka degmada sida ay isugu hawleen. Gaadiidka ma soo mari jirinba madiina magaa jira Dharkeen magaa jira waa ka cararayaanba, hadda laakiin waa ku soo ordayaa insha allah. Maamulka degmada waa ku faraxsannahay, waa u hambalyaynayna. Waxaan fariin u dirayaa in wax walba amniga wax walba la xaliyo. Gaadiidka marka hore dhib uu ku qabay, god iyo fuur iyo dhagax ayaa ahayd, iyo ismarowka seedkooda seed fiican ma ahayn, maanta waa u fiican yahay, wax ka wanaagsan male. Hadda laanka baa gaadiidku ku socda, dhan kastaba waa u fiican yahay, waba dhib male. Waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Wadada Jaalasiyaad ee degmada Dharkeenley ayaa soo martay marxalada kala duwan. Waxaa in muddo ay ahayd mid burbursan, balse maamulka degmada oo uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa ay ku guuleysteen in horumar ballaaran ay ka sameeyaan dhismaha wadadani. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha